Shirkadda xawaaladaha lacagta ee Dahabshiil ayaa shaacisay adeegyo cusub oo la jaanqaadaya dunida casriga ah, taas oo lacagaha la isugu diraya si ka fudud sida xilliyadii hore. Maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, qaybta xawaaladaha mudane Maxamed Cabdisamed, ayaa sharaxaad ka bixiyay adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen iyo bishaarada ay sanadkan wadaan macaamiisha shirkadda Dahabshiil ee xawaaladaha. Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqeyso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeega maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurta gelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagooda ka dirsan karaan websaytka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeegii cashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastoo joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobaylkooda si toos ah ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raalligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.